qala waxay wax u dhacay xalay 7 saac ilmo xaafad jiifa ayaa loogu yimid ninaga uu qabay oo nin weyn oo ahaa ilmihiisa ayaa lagu dhax dilay markii la dilayna waa la silciyo guska iyo qooraha laga gooyay haye ilmo yar yar oo kala daash jooga loo yimid xambada lagu furay nin may heshay ninna waa ka baqday ninkay heshay luga ka jajabtay luna dhaawac uu ka noqday markaas ka bacdi ninkaasna waxa laga gooyay guska naftaana ku jirto oo hadda daawaciisi galabta xamar la keenay baladweynaha la geeyay waxba uguma naala yireen diyaarada la soo saaray isbitaal banaadir uu yaalla digver waa kahay lug waa ka jaban yahay lugta kale waa dhaawac waa uu qiri hadda marka uu dhimirka helay inan haaraya la yiri oo wuri war waa dhawaaqay dhammaystiraasa xamba dib laygu dhifto wuri lugta ka dhex baxday haye dad kala gala oo aqalkooda yaqaano 7 saac oo habeennimo guriga nimar aqoon ma tegi karo saasay wax u dhaceen saakay waxaa lala hadlay ninkii taliyaha ka ahaa meesha kolba ay ciidankaas ka soo baxeen oo yosooman nimankii waa niman la yaqaan waa dabaaldegaan shabaabaa soo dilnay leeyihiin haddaysan shabaab noqon waa la yaqaanahe halay keenoog yiri niman odayaalho akhyaaraha qaaday nimankii haddayna nimankii noqon war waxaa waa leesigay daba tegaya meydkana ha la aaso ka kalena ha la daaweeyo yiriyaan maqalnay waaye hilbihii meydkan ama halka nool ulahay keena la yiri dadka waxaa loo sheegay moogtahay oo nin walba shaki ka qabay madaxa la keena waa beeca la yiri haye ragaaba beese ku doonanaya waa ka soo qaadiyo waa keeyay waxaad nala wadaagtaa raggan soo weeraray halka ay wiilashan joogeen maduulaan oo waxay ahaayeen u dan leh raggan mise waxaa socda dagaal oo shabaab lagu soo horjeedo iyo ujeedada oo dadkan u lahaayeen kolba waa shabaab ay rabeen ilmahana shabaab ma ahayn ur ma ahayn taas islaamka dhamma og dadka ehelka ahaa og dadka hadda ama dowladda ku jiro ama shabaab ku jirane dad qaasa maana dadka kale waa is yaqaana oo waa dad isla dhalay ama isla dhashay haye nin walba walaalkii ilmuhu mar hadday tacbadoontaan beertii jaankeedu yar yahay falaan moogtahay haye qaar shabaab uu jiraa qaarna dowladda uu jiraa shabaab aa ku dhalay ama kula dhashay haddii la leeyahayna intaa da socoto nima shabaab wuxuu ahayn ama uuna dhalin ama uuna la dhalan ma jiro waayahay maxaa ka jira xogta ku saabsan in wiilashan aabaha dhalay shabaab uu yahay taas waa ilaahay looga dheeraa ma aabahoodu waa shabaab haddana meel uu ku sugan yahay ayaguna ma yaqaaniin annaguna ma naqaano annaga seekooda loo qaaday iyadoo laleen sanadka hore noogu dambaysay haddii haddaan asiga mid lamid ah la dili jiray ama la dili doonaay haddii la dilane kolba wuxuu haleey ayaa lagu dilayaa ama oo lagu haysto annagu hadda malihi ninkaas qabay aan ku daafacaynaa malihi waxay inoo sheegtaa wiilashan maxay qaban jireen wiilashan mid dugsiyo ku jiray ninka yar oo hadda habeenta taranka ka maqan tahay oo naftuna ku jirto ka kalena nin reer leh oo cuddiisa naqdo oo iska beeraleeya howlihii dadka abaartaanaaba dhaafido hadda roob yar oo meesha ka daay beeray iska tabcanaa hoo ahay wax hadda urur cid ku sheegi karto waa laga yaabaa aabahood oo shabaab inay ama la hadleen ama arkeen laakiin shabaab kale wili kalama warqabaan manaysa yaqaanaan da-dooda bal inoo sheeg waxay kala tahay labadooda labadooda mid hadda rag haddaan oo 15-ka iyo meelahaasa waay halka yarka ka kalena nin weynu hadda 30 iyo 20 u dhaxeeya waay 27-28 adiga 30 meelahaas marka kooxda weerarka soo qaaday waxay si toos u soo abaarin guriga wiilashan ay joogeen deegaanka mise waxaa jira guryo kale oo dhibaato noocan oo kale ay ka dhacday oo aadna la wadaagi karto iyo wili ma maqal inta hadda kacdoonkaanu jiray soomaalidu waa kala warqabta oo taleefanaa jiro ama raadiyaa jiro meelay ka dhacday ma maqal hiiraan kuma maqal beesha kuma dhex maqal dhacdadan waa nagu cusub tahay dal dilkii la yaqaadiliya habiila la isdili jiray dil waa la filanaya ama waa dhici doonaa kasiyo kama laakiin nin nool oo xubinta taranka laga goyna hadda qof sheegi karto islaamaynan la helayn ama soomaali aan umalayna marka kooxdii weerarka soo qaaday markii dhibaatadan ay geysteen way ka baxsadeen goobta in fiican
xambadaha markii la maglay dadkii diriska ahalka iyo nimankaana ay ka tageen meesha gabdhihii joogay wiilasha hooyadood oo hadaba dhaawac la timid iyo waxba qeyliyay dadkii diriska ku soo baxay taleefanka la dirdiray habeenima hadda dadkii ahalahay ama meesha dhaw ay isku yimaadeen nimankii markii ishu wax qabtay ilaa 7 saac ay markii ku dhacay dadkii waa la raadiyay iyo soo maray ka soo baxayna galeen ninkii uu madax ahaay meesha ciidanka joogo oo ama qabiil ahaan u hubeysan ama dowlad ahaan u wehelinayo ninkii haddii kolba nin lagu sheegay Cabdullaahi Baraal la wacay haye iyo dhibkaas aan dhacay la yiri wuxuu yiri aniga nimana ila jiro kasaro waa dabaal degayaan dooray wataan waxay leeyihiin shabaab aan soo gelin saraakiila dhood xasan maxamed bixi sooga la yiraahdo kashawiito ku magacdeeriya kashawiitaan gelay iyo ninkii sargaal ay leeyihiin iyo waxa la yiraahdo meeshaan irma yar yar ay yaalo kashawiito hadii la dilana anagu hadda cid ka daafici mayne dhibkaasaan qabna marka bartilmaameedka ma qaldana oo wiilashan falkaan kali uu ku dhacay laakiin looma dan lahayn ma ka dhigantay hadalkaaga maya maya kala gal way kashawiito ma aha mana uu eka inuu yar oo 15 sano jiro oo baash jeefo xambad ku dhigtay qoraha ka gooy ee arwaa heere dhamaystirde waa kala galaan leenahay dadku waa is yaqaan intay soo mareen shabaab ama ay abtu yihiin ama ay adeer yihiin aa guriyaha joog waayahay marka waa la xaqiijiyay Soomaa raggan inay yihiin rag ka tirsan kooxda macawisley oo ay Soomaa joogta mise waxa weeyaan waa ciidamada ka tirsan dowladda sidaan hadda xubka ku hayno waa jira rabbigeeyo oo waa dadkii oo kacdoonka sheeganayay dadkii ku sameeyeen dadkii hadda lagu kacsanay ama in lagu kaco loogu tala galay ma aha markii laga soo tago sargaalkaas aad la hadashayeen ma jiraan maamulka gobolka tusaale ahaan gudoomiye Cali Jeete ma wadeen oo ma kala hadashay arintan iyo dhaawacba waa la qaaday dad qodayaal oo nabadoonaha oo qiyaaraha qaaday beledweyna la geeyay meeshii farinteero ku jiraa aa wacina wax soo qaaday in ciidamadaas gacdoonka dadka la shaqeynayo dawladda ka mid ah gobolka uu joogay migrationka oo inuu hay'adda isoo shaqeeyo malayno la yiraahdo Ibrahim Sheelare dhaawac asa keenay gobolku wuu ogyahay cid meeg oo maantay amri hiiraana amri yaan hadaan ilmahooda waxa ku dhacayna ma jir laakiin si toos ah kaga hadashayna arintan inay tahay qalad dhacay maamulkana maxay yiraahdeen hadii aad su'aalaha weydiiseen niyo waa maamulka inay ka hor dhacana waa laga wanaagsan yahay waaga waroon ka hayna male aniga kolba ima soo gaarin dad nabad doonaho aqyaaraho odiyaalaho meedka la tagaana meesha jiro farinjeero ku jira laakiin waxa laga mideysan yahay oo isku yahay illa ma xal laga helo inana meeshaas ilbaaska la duugay Al-Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena